dhaantooyinkii aan ku dhex tegi lahaa ama bilicd lahaa ama magaraansaa jacaylkaygii soo xusin lah yaan kaga baahnahay de waka waxaasuu hadiyad adna iga soo dhigay ana dee bulshada Soomaaliland siiba reer Togdheer yaan aniguna dee ku soo dhaweynayaa oon leeyahay qumaati dee Togdheer aan hoostiisa ugu tumanno midhaha anigaale laxanka anigaale codku dee waa codkaygan baxayaba aad aragtaba. Salud la levana diga sadhigay
waynaan samro ama suleekha helo silsiladda jacaylka soo qabto ma samirtay markaa mise suleekha waad haysaaba